waxaan daawadayaal mar kale halkan waa cadaada media group qodobada wararkana waxa ugu waaweyn diyaarado sida hub iyo ciidamo mar kale maanta ka degay dhuusamareeb dawladda Uganda oo shaaca ka qaadeen ciidamada loo tababaray dawladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab Kenya oo shaaca ka qaaday halkii laga soo abaabulay weerarkii Hotel Disito ee magaalada Nairobi iyo tuunkii hore oo isbedelay 4 ruux oo isku beelaha oo laga shaqaaleysiyo gobolka Banaadir kadib geeridii injineeriiriso kulamaha diiradda lagu saarayo xal u helidda xaaladda cakiran ee dhuusamareeb oo halkaas ka socda qodobada iyo qodobo kale oo daahsan daawadayaal u diyaar garoobay faahfaahintooda mar kale kulanti wacan daawadayaal markana aynu ku bilowna dhuusamareeb mar kale diyaarado sida saanad ciidan iyo waliba askar ayaa halkaas ka degay wararka laga helay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha dhuusamareeb mar kale laga dajiyay diyaarad sida ciidan iyo hub fara badan iyo waliba gaadiid nooca gaashaamana kuwaas oo ka soo baxay Muqdisho diyaaradaha soo gaaraya ilaa 5 diyaaradood ayaa sidoo kale la sheegay in saanad ciidan oo ay wadeen iyo ciidanku ay ahaayeen kuwa ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay ku hawlan tahay dhismaha dawlad goboleedka Galmudug maalmo ka hor dhuusamareeb waxaa ka degay diyaarad hub iyo ciidan siday waa diyaarado hub iyo ciidan siday kuwaasi oo la wareegay amniga garoonka diyaaradaha madaxtooyada iyo xarumo kale oo la filayay inay ka qabsoomaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug dhinaca kale magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda shirar xal loogu raadinayo xiisadda ama xaaladda cakiran ee ka jirta dhuusamareeb warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirar gargaar ah oo dhuusamareeb ka dhacay waxaana kulamadii u dambeeyay oo ahaa kuwa xasaasi ay dhex mareen xildhibaanada senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo siyaasi Cali Yare Cali iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gurceel Mataban Galjir Xanaan Buuro Mareer Guur Gadoon dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale intii ay socdeen kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgalay dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlus Sunna wal Jamaaca sidoo kale kulamadaasi waxaa lagu soo hadal qaaday qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo dhawaantan la filayay inuu dhuusamareeb ka bilowdo wararka ayaa sheegaya in kulamadani xisaab garad lagu gaaray isla markaasna lagu ballamay kuwa kale oo sidaan oo kale xaaladda looga hadlo xaaladda dhuusamareeb ayaa maalmihii la soo dhaafay ahayd mid cakiran waxaana ay ka dhalatay kadib markii dawladda dhexe ay ciidamo ka buux dhaafisay magaalada dhuusamareeb inkastoo hoggaanka sare ee Ahlus Sunna uu ka biyadiistana ciidamadaas in la geeyo magaalada dhuusamareeb dawladda Uganda ayaa shaaca ka qaadeen ciidamada loo tababaray dawladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada tababarka Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Uganda ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada loo tababaray dawladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen xoog Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya waxa uu isweydiiyay su'aalaheed ma Al-Shabaab ayaan ku rajayn amaanka Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inaysan cabasho ka ahayn in balse Uganda ay ka murugsan tahay tayada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya cabasho nagama ahan laakiin waxaan ka murugsanahay tayada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda dhinaca kale wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda waxa uu ka digay in ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM laga saara Soomaaliya waxa uu sheegay guulahaatan ay gaareen ciidamada AMISOM inay ku dhammaadeen rajo la'aan ama finish sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay in haatan qaramada midoobay ay ku hawlan tahay sidii loo dhimi lahaa ciidamada ka tirsan AMISOM oo uu xusay inay ka dhalan karto khatar xoogan markan dalka Kenya ayaan aaday ay dawladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday halkii laga soo abaabulay weerarkii Hotel Disito ee ka dhacay Nairobi baarayaal Kenyan ah oo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa si ay ugu gungaaraan baaristooda ku aadan dhaqaalaha lacageed oo gaaraya 2.3 bilyan oo dollar oo loo adeegsaday weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Hotel Disito bishii June ee sanadkan
weerarkaas oo geystay qasaar dhimasho iyo dhaawac ah oo dhimasho ahaan geystay 26 ruux waxa fuliyay 5 nin oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kuwaas oo 4 kamid ah la toogtay halka mid ka kalena uu isqarxiyay sida ay sheegtay warbixin arintaas la xiriirta oo waqti dambe la soo saaray wargeyska The Standard ee ka soo baxay Nairobi ayaa qoray warbixin sirdoonka iyo baarayaasha ku sugan magaalada Cape Town kuwaas oo shaaciyay in dhaqaalaha loo adeegsaday weerarkaasi uu dhammaa 2.3 milyan oo dollar lana soo marsiyay bangi ku yaala South Africa taasi oo ka timid ganacsada u dhashay dalkaasi kooxda baarayaasha oo ka kooban saraakiil ka tirsan agaasinka baarista dambiyada unug buliis ah oo qaabilsan la dagaalanka waxay ugu yareen argagixisada saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka dambiyada oo ku xiran shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska xeerilalinta guud ee dalka Kenya baarayaasha ayaa diirada saaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si ay u raad raacaan dadka soo diray lacagta iyo ujeedadooda macluumaadkan waxaa laga soo qaaday dowladda Koonfur Afrika si ay farta ugu gasho kuwa ka faa'iideysanaya maalgelinta waxay ugu yareen argagixisada ila wareedyo ayaa sheegaya in baarayaashu ay doonayeen inay wareystaan qof reer Kenyan ah oo ku noola Cape Town oo booliisku ay u aqoonsadeen inuu ka mid ahaa dadka lacagta u diray Kenya iyaga oo u maraya bangiyo maxalli ah shaqaale ka tirsan bangiga ayaa hadda waxa uu wajahayaa maxkamad ku taal Nairobi dacwad la xiriirta argagixisnimo iyada oo la hayo liisaska dhowr qof oo arintaasi lugta la gashay markana daawadayaal gobolka Banaadir ayaa inoo aadeynaya 4 qof oo isku beel ayaa laga shaqaaleysiiyay gobolka Banaadir kadib geeridii Allah uu naxariistay maayarkii hore ee gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan dawladda hoose ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Finish u gudbiyay liiska dad gaaraya 42 qof oo ka soo jeeda hal beel kuwaas oo la sheegay in la shaqaaleysiiyay kadib geeridii Allah uu naxariistay maayarka hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Umar Yariiso dadkan oo gaaraya 24 qof ayaa qayb ka ah 19 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyay markii uu geeriyooday marxuun injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Umar Yariiso 10 August ee sanadkan aynu ku guda jirno waxana shaqaaleysiinta bixiyay si ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Ibrahim Dheere gudoomiyaha ku xigeenka ayaa Umar Finish u sheegay in dadka ugu badan ee la shaqaaleysiiyay halkii sano ee u dambeysay ay dhammaantood ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha Ibrahim Dheere uu ka soo jeedo dadkan ayaa badankood laga keenay xafiisyada raisul wasaaraha Mustaf Dhuxul oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka hoose senator Dhagdheer oo isna ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiye ku xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir halka inta badan ilaa hadda dadkaasi ay ka socdaan xafiisyada aan soo sheegnay warbaahinta ayaa ogaatay 5 qof oo ka tirsan shaqaalaha cusub ee gobolka Banaadir 3 ka mid ah inay yihiin hal beel halka inta kalena ay yihiin beeraha kale ee Soomaaliya mas'uuliyiin la kulantay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Umar Finish ayaa ka dalbaday in uu saxo habka shaqaaleysiinta dawladda hoose ee gobolka Banaadir isla markaasna uu wax ka qabto dadkii ugu dambeeyay ee laga qoray xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir isbarbaryaac iyo kala dambeyn la'aan xoogan ayaa ka jirta dawladda hoose ee gobolka Banaadir iyadoo inta ugu badan dadkii la qoray ay leeyihiin shaqo ay qabtaan iyo xafiisyo ay fadhiistaan ama ay ku shaqeeyaan sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in xiral aan sax ahayn lagu bixiyay mushaar fiican si qofka ka mid noqonaya shaqaalaha dawladda hoose isla markaasna ay wataan madax sarsare oo loo qoray mushaar ka fiican midka ay qaataan shaqaalaha kale ee dawladda hoose guud ahaan daawadayaal inahaas waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen cadaada media group haddii daawada aad ku cusubtahay channelka fadlan subscribe aragtidaada iyo fikradaada fadlan inuu reeb commentiga ha ilaawin sidoo kale naad gambaraalka ku dhufato